بسم الله الرحمن الرحيم وحان أمه نقيا الله سبحانه وتعالى أمانت نقارسيي قوشان تاريخي أه إيوه من ذلك هلقن كي ديرا إيدادك إيو دولد الصوماليات أي أقلين حقيجين تكيسكي شرعيه إيه لغاقه هرتقي دمع هقانك كينيا أي كدونيين إني كوشيكتان قيب كميد أه بدا الصوماليات وحوها هلقن عدالدهد او كو استيسن عرقتي فوق اقوان دروكسن ديرهنان ودنياد الالنتا امانده امادا اي الدفاع دالك ايو دادك وحا قوليستي حقا وحا قوليستي سرينت الشرعيقا قوشان وحاليه شعبك الصوماليات او مروال بابا قرب اي قاشان او احا مدحدوده اي دولد اي دورتين مروال بابا او اي شعبكو كميدوبان ودنياد اول ميدوبان دفاع للكوده و كان مانتا او كلا اه او ان كو جوغنو قول نسوده هيتي وحان اماد علنا ايا محكمه عدالده ادونك او اوهيلسي سرينتا شرعيقا حكم كاني واستان ادو قروح بدن او مرخاتيكا اه هفنانتا ايده فرنانتا محكمه اي سي جي waxaa bogaadin mudan baarlamaanka 8aad ee qaatay go'aankii aadka u qaraaray taariikhiga ahaa kaasoo saldhig u ahaa guusha aynu maanta haysano kadib markii ay laaleen heshiiskiis afgaradka ahaa ee Kenya ay mar walba ku andacoonaysay iyagoo meel mariyay qaraar ay ugu magac dareen dhal dhowr waxaa xusid mudan doorkii شرف كلها ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacay badda Soomaaliyeed ee ay sheegatay Kenya sidoo kale waxaan amaanaya ama aan amaan u haya iyo bogaadin iyo sharafba mudan qareenadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee uu istaagay difaaca badeena oo ay ugu horeeyaan abukaat Muna Sharmaan iyo Allah uu naxariistay engineer Maxamed Umar Saalihi oo aad iyo aad ugu haminayay ama xamigiisu ahaa inuu goobjoog ka ahaado ama uu ahaado miraha dadaalkii uu galiyay kiiskan waxaan idin xaqiijinayaa in shakhsiyaadkan aan xusnay ay baal dahab ka galeen taariikhda dalkeena ayna tusaale nool u yihiin jiilasha soo socda ayagoo ku sifoobay difaaca danaha qarankooda dadka iyo dawladda Soomaaliyeed marnaba ma ilaawi doonaan xilkasnimadooda iyo hufnaanta ay muujiyeen qariiqanadii iyo khubaradii dhanka sharciga ee shirkadda Foley Hawk gaar ahaan qareennadii kala ahaa Paul Richler Professor Philippe Sanders Professor Alain بلت ألينا مارينو يوغو دمبين إدوارد كرافن أو دولة فدرالك صوماليا أو وكيلتي متلادة إيوه جايدين تا شرعي ذات دعوذين وحا إينا مادنا مدن قدقة دولة فدرالك صوماليا هر إيه همين با أتاقنا لصعودك مامولك إيوه اسكو حيرك دعوذين أوهو قامنا إيه رئيس وزارة كحيينك حكومة مدن مهدي محمد قوليد خضر أين كم دهايين تنجريه هوري دالكينا وفرديه بروكسلس تنجري علي سعيد فقي حيراليه هوري دالكا أفوكات أحمد علي داهر إيو حيراليها هاتن قريقان سليمان محمد محمود قرين حمزة إبراهيم عبد الله تنجريه هوري قرامد مدوبي مدن يوسف كراد عمر يوه تنجريها هاتن مدن أبوكر طاهر عثمان أبوكر بالي دفاع هانتي دينا قرن ما هين وحفوت مركي لأيغو إن أنا هاي داد يدولد لدى على دعاية ظروفه آدي آد وادك كان سوى كبانايا سندا بدن أو بربر يدولد لأنا هدنا ku shaqeeya taageerada wadaniyad
iyo isku duubnida ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, taasoo na siisay dhiirigelin iyo awood dheeraada oo aan ku ilaalinayno ama aan ku wadeenno halgankeenna. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo markii la i doortay waxaa nala soo gudboonaaday culaysyo siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed oo hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ka leexiyaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed dhabbaha ay doorteen oo ahaa in kiiskan aan looga hadlin meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda ee adduunka. Saddex bilood kadib markii aan xafiiska la wareegay, hoggaanka Kenya waxa ay go'aansadeen oo si bareer ah u bilaabeen faragelinta siyaasadda gudaha dalkeenna, iyagoo gudaha dalkooda ka soo abaabulay ururo siyaasadeed oo ay uga dan lahaayeen inay culays, jahwareer iyo xasilooni darro siyaasadeed kaga abuuraan gudaha Soomaaliya. Ujeeddada ka dambaysa ay ahayd inay ugu gool xeerto inaan dib ula soo noqonno dacwadda badda cadaadis awgiis. Kadib markii ay Kenya ku guuldaraysatay cadaadiskaas, waxa ay bilowday inay xadgudub toos ah ku samayso qarnimada. Hoggaanka dowladda Kenya waxay geliyeen maal iyo waqti badan in siyaasad ahaan nala go'doomiyo oo dowladaha dariska ah iyo guud ahaan qaarad Afrika iyo beesha caalamkaba ay naga gudbiyaan sawirro been abuur ah oo aad iyo aad u foolxun. Sawirkaas oo dhaawac iyo bahdilba ku ahaa sumcadda dowladdeenna soo kabanaysa, fariimahaas khaldan oo lagu baahiyey wargeysyada caalamka iyo kuwa gudaha ee Kenya oo lagu beegsanayay shakhsiyan madaxda dowladda si sumcaddooda loo dhaawaco. Hoggaanka dowladda Kenya waxay abaabul ciidan oo lid ku ah madaxbanaanida iyo danaha shacabka Soomaaliyeed ay ku fulisay duqeymo dhulka iyo cirka ah oo aan loo meeldayin. Dhibaatadaas oo galaaftay naf iyo maalba muwaadiniin Soomaaliyeed oo birmageeda ah, waxaa sidoo kale xusid mudan ama la xusi karaa burburka loo geystay magaalooyin iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee ku teedsan xuduudaha labada dal. Kenya waxay qaaday tallaabooyin ugab ku ah curfiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka, iyadoo isku dayday in la curyaamiyo dhaqaalaha dalkeenna. Kadib markii ay olole xoogan ka bilowday xarunta qaramada midoobay, kaasi ujeedkiisu ahaa in Soomaaliya lagu soo rogo qaraarka tirsigiisu yahay 2267 oo ay Kenya uga dan lahayd inay ku xayirto kulana wareegto hantida ganacsada Soomaaliyeed iyadoo lagu suntayo argagixisnimo. Xukuumadda Kenya waxay qaaday jid kasta oo ay ku carqaladeynayso habsami u socodka dacwadda badda, isla markaasna ay ku doonayso in qol mugdi ah loogu xalaaleeyo baddeenna, iyadoo ka dhex bilowday ururada heer gobol, heer qaaradeed iyo heer caalami ah, hagardaamooyin lagaga been sheegayo dowladnimada Soomaaliyeed iyo halgankii xaqa ahaa ee aynu ugu jirnay difaaca baddeenna. Annagoo u marayna dhabbaha cadaaladda iyo xaqsoorka ee ay dunidoo dhan ku midaysan tahay. Kadib markii aan ka dagaadagnay cadaadiskaas caalamiga ah, wuxuu hoggaanka Kenya bilaabay inuu toos u farageliyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, iyagoo afduubtay hannaanka doorashada Jubbaland. Arrinkaas oo ay ka biyadiideen ama ay ka gilgisheen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta deegaankaas, waxaanu garowsannay in tallaabooyinkaas guraacan ee ka dhanka ah madaxbanaanida Soomaaliya ay u qaateen madaxda Kenya si madaxda Soomaaliyeed ay u fuliyaan danahooda iyo damacooda ku wajahan boobka badda Soomaaliyeed,
iyaga oo marar badan si aan gabasho lahayn noogu xaqiijiyay inay si buuxda noogala shaqayn doonaan ama noogala shaqaynayaan hagaajinta xiriirka wada shaqaynta ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland haddii aan ka tanaasulno dacwada badda. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u dhaarannay inaan ilaalinno ammaanada, aan u qaadnay shacabka Soomaaliyeed, damiirkeenana marnaba nama siinayno inaan dhaxalka jiilasha soo socda ku beddelanno dana shaqsi ah ama dana siyaasadeed ama mid dhaqaale iyo mid kursi oo madaxweynedkiisa uu kooban yahay. Waxaanu door bidnay inaan marnaba aynan qaadan gunnimo dharag leh, aanu ka dooranno gobonimo gaajo leh. Tallaabo kasta oo aan qaadnay iyo go'aan kasta oo aan gaarnay waxaa halbeeg u ahaa ilaalinta qabka Soomaaliyeed, qaranimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo sharafka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa maragma doonta ah in cadaadiska iyo fargelinta qaawan ee hoggaanka Kenya aysan ku koobnayn dowlad goboleedyada dalka oo kaliya, balse waxa ay marar badan si bareer ah isugu dayeen inay khilaafaad ka dhex abuuraan hoggaanka dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ixtiraamaysa shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah, waxay caddaynaysaa inay u hoggaansamayso go'aanka maxkamadda. Annagoo ka rajaynayna dowladda dariska aan nahay ee Kenya inay ilaaliso sarreynta sharciga caalamiga ah, ayna iska iloodo damaceeda ku salaysan marin habaabinta iyo boor isku qarinta, taasoo beddelkeedana ay go'aanka maxkamaddu u aragto fursad lagu xoojin karo xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee dariska ah. Soomaaliya inay Kenya daris la noqoto ma dooran, ee Allah awoodda leh ayaa qadaray. Waan isku qasbannahay inaan nabad iyo daris wanaag ku wada noolaanno. Soomaaliya taas ayay ku taamaysay, weligeedna ka go'nayd, haddana soo dhaweynaysaa. Shacabka Kenya waa shacab wanaagsan oo nabad jecel. Waxaan rajaynaynaa hoggaankooda inay mudnaanta siiyaan sidii gobolku u noqon lahaa meel nabdoon oo barwaaqo ah, shucuubtiisuna ay si wada jir ah u baadi gooban mustaqbal wanaagsan iyo barwaaqo sooran loo dhan yahay. Maadaama maxkamadda cadaaladda adduunka ay go'aan meel mar ah ka soo saartay qadiyadii xudunta u ahayd khilaafka labada dal, waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojinaysaa ama adkeynaysaa nabad ku wada noolaashaha iyo wax wada qabsiga labada dal iyo labada dad, iyadoo meel looga soo wada jeesan karo ama looga soo wada jeesanayo argagixisada duulaanka ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed sidii geesinimada iyo hagar la'aanta lahayd ay u garab istaageen dowladdooda muddadii ay socotay dacwadu, iyagoo aan u kala harin difaaca qadiyaddan. Guushani ma aha mid u soo hoyatay cid gaar ah, mana kala lahaa muxaafid iyo mucaarad, mana aha libin ay leeyihiin shakhsiyaad kooban, balse waa guul ka dhexaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waana guul dhaxal reeb u noqon doonta jiilka soo socda. Waxaan rabaa inaan fursadan qaaliga aan uga faa'iidaysto inaan ku dhiirigeliyo siyaasiyiinta walaalaheena ah inay muujiyaan midnimo, isku duubni, iyo in si wadajir ah looga shaqeeyo ilaalinta danaha guud ee qarankeena leeyahay. Annaga oo meel iska dhigayna danaha shaqsiga ah iyo aragtiyada kala duwan ee aan ka leenahay siyaasadda, Soomaaliya ha guuleysato, Soomaaliya ha waarto, wabillaahi tawfiiq.